بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله وحن بلعب دونا chapter riska agriculture كاي كوشرة مادة biology of four classes وحكوشرة صدح chapter صدير كور قبنو أو agriculture صدح هاد chapter كم ده وحال قادتين انتي اينو كوب قد شرني حيسدها عادية وين سوق قادني لابد chapter ايه كلنا ان شاء الله وحيسكو دينا بولينا اينو قدن لابد شو قلود انبا صدح شو قبضنا وكفر قرينو ما دامو دبودع فرابدني وچيرو وحيرو بلابد دونا مركا chapter كان نقوني حق بمركا لغا ايه كنت ديسك بوك chapter كان لابد وكوار رمي دونا livestock health and diseases livestock health and disease caafimaad qabka xoolaha nool livestock waa xoolaha nool marka leenahay agriculture sidiisa waxaan naqaanaa inuu yahay barashada si guud dhaqashada iyo beerashada marka qaybtan hore waxaan ku daraasay doonaa bal dhaqashada xoolaha marka leenahay livestock waxa soo hoosgelaya marka laga yimaado ancaamta geel iyo lo'd iyo arigii marka laga yimaado waxa soo kala soo hoosgelaya bearskii poultry shimbirihii gaar ahaan digaagga marka waxaynu si guud chapterkeenan ku daraasadayn doonaa livestock si guud maxay yihiin livestock xanuunada ku dhaca livestock si guud xanuunada ku dhaca livestock haddayhiin xanuunadaasi qaar ay keeneen microorganisms ili maaragtay hadday yihiin qaar ay keeneen nutritional difficulty amba nafaqo darro hadday yihiin qaar uu keenay physical injury amba dhaawac waxaanu eegi doonaa aynu kusii gudadhaadhici doonaa xanuunada ay keeneen microorganismska kala duwan sida bacteriyada funguska dhahda feraska brotosuwaha iyo mid kasta astaamaha uu leeyahay siyaabaha management lagu sameeyo amba loo controlo waxaanu eegi doonaa astaamaha guud ee uu leeyahay neefka xanuunsanaya neefka xanuunsanaya astaamaha guud ee uu leeyahay inaha markaynu kaga tagno qaybta hore qaybta dambena waxaynu ku eegi doonaa siyaabaha kala duwan ee xanuunka xanuunada ku dhaca xoolaha loo controlo baynu ku daraasadayn doonaa marka labada qaybood baanu qaybin doonaa chapterkeenu qaybaha hore waxaynu ku arki doonaa si guud hordhac ahaan waxa uu yahay caafimaadku neefka caafimaadka qaba astaamo noocee u leeyahay neefka xanuunsanaya astaamo noocee u leeyahay waxyaabo qodob waxyaabaha u saamixi kara neefku si fudud inuu xanuun ku qaado ama predisposing factorska shayada saacidi kara neefku inuu si fudud xanuun ku qaado qodobadaasi ku daraasadayn doonaa qaybaha hore haddaynu kusoo dhawaano nowdkeenna casharkeenna oo aynu bilowno bale waxaynu eegi doonaa mara kowaad muxuu yahay livestock health caafimaadka xoolaha ee laga waramayo xoolaha nool ee laga waramayo iyo xanuunada ku dhaca xoolaha nool erega health amba caafimaad markaan leenahay ama markaan leenahay neefkaasi waa healthy oo waa mid caafimaad qaba waxa la dhahdaa waa inuu saddex xaaladood ka caafimaad qaba si kooban intaanan qeexitaanka u tegin saddex meelood amba saddex xaaladood marka uu ka caafimaad qaba neefka ayaan odhan karnaa neefkaasi completely wuxuu ku jiraa healthy condition healthy state xaalad caafimaad qab waa inuu ka caafimaad qabaa kow disease waa inuu yahay free from disease waanu ka caafimaad qabaa mentally maskax ahaan waanu ka caafimaad qabaa physically jir ahaanoo aanu jirin xubnihiisii qaybo ka mid aanu dhaawac soo gaadhin amba aanay maqnayn mar saddexaadkana waanu yahay socially well-being oo deegaanka iyo environmentka uu ku nool yahay uu yahay mid saaciday dhammaan waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa noloshiisa oo uu ka helay ashyaada aasaaska u ah nolosha neefka amba nolosha noolaha marka haddii intaa mid ka mida la waayo oo saddexdaa xaaladood mid ka mida la waayo waxaan odhanaynaa xaaladan noolihii amba neefkii waxa weeyaan waa disease marka markaan kusoo qeexno qeexitaan kufuu livestock health waxa ladhaa is divided as waxaa lagu qeexaa state of well-being state xaalada of well-being uu yahay neefkii well-being mid ka caafimaad qaba mid wanaagsan oo ka caafimaad qaba well-being mid xaalad wanaagsan ku sugan animal dad enables xaaladdaasoo u suura gelinaysa dad enables xaaladdaasoo noolihii u suura gelinaysa to achieve its maximum production to achieve inuu ku guuleysto its maximum production wax soo saarkiisa ugu faraha badan leh waxaanu aqaanaa ujeedooyinka loo dhaqan livestock waxaan odhan karaa saddex ujeedo ugu muhiimsan kow
in productionkiisa laga faa'iidaysto, caano iyo cad laga helo iyo dhogor, amba dee isaga sidiisa la iibsado. Marka si productionkiisa iyo wax soo saarkiisa uu noqdo heerka ugu sarreysa, waa inuu neefkii uu caafimaad qabaa. Marka xaaladda uu neefku caafimaad qabo, taasoo u saamaxaysa nooluhu inuu soo saaro maxsuulkiisa ugu faraha badan leh, ayaa waxaa loo yaqaanaa healthy condition. Isdivided waxaa lagu qeexaa as the state, xaaladda of well-being of animals. Well-being of animals uu ku sugan yahay nool xaalad ugu wanaagsan, that enables, taasoo suuragelinaysa the animal nooluhu to achieve, inuu ku guuleysto it is maximum production, wax soo saarkiisa ugu sarreeya. Wuxuu yahay livestock disease. Waxaa leh saddexda xaalado ayaan soo xusnay. Mid ka mid ah haddii la waayo neefkaasi ma caafimaad qabo. Marka livestock disease, xanuunada ku dhaca nooluhu, xoolaha nool, livestock disease, xanuunada ku dhaca xoolaha nool. Markaynu qeexno, waxaa la dhahaa divided as livestock disease, waxaa lagu qeexaa any alteration change, isbeddel kasta oo ku yimaada in the state of body, xaaladda jirkiisa uu ku sugan yahay. State of body, xaalada jir ahaanaad ee noolaha, of animal ee noolaha, or it is organ, amba xubnihiisa qaybo ka mid ah hadduu isbeddel ku yimaado, which disturbs, taasoo carqaladaysa meesha ka saarta proper performance of its function. Proper performance, inuu si fiican u soo bandhigo. Proper performance, inuu si fiican u soo bandhigo its function, shaqadiisi, neefku inuu macnaha si fiican u soo bandhigo wax soo saarkiisi, si kale hadaanu dhigo shaqadiisi, haddii noqoto quudashadiisi iyo qaybihi kaleba. Aan liidhisto aakhiratan kale, taasi waxay keentaa reduction in its production, wax soo saarkiisiyo inuu hoosu dhaco. Livestock disease, xanuunada ku dhaca xoolaha nool, markaynu qeexno waxa la dhahdaa sida marka lagu celiyo, waxaa lagu qeexaa waa any change, any alteration, isbeddel kastoo ku yimaada xaaladda uu ku sugan yahay jir ahaaneed nooluhu, amba xubnihiisa qayba ka mid a, taasoo carqaladaysa, taasoo dhibaato ku keenta, which disturbs, taasoo dhibaato ku keenta proper performance, inuu si proper performance of this function, noolihii inuu si wanaagsan usoo bandhigi waayo shaqadiisa, macnaha inuu sinuf wanaagsan u noolaan kari waayo, aakhiratan kale taasi waxay ku askaraysaa wax soo saarkiisi hoos u dhaco. Markaynu qeexitaanka intaa kaga tirno labada qodob, waxaynu eegi doonaa maxay faa'iido leedahay in neefka xoolaha caafimaadkiisa la ilaaliyo. Importance of keeping livestock, in xoolaha horta sidoodaba la dhaqdaa oo reer lagu sameeya ama keeping lagu sameeya, maxay faa'iido leedahay? Amba si kale hadoo dhigin, neefka xoolaha caafimaadkiisa la ilaaliyo oo laga dhigo mid healthy oo caafimaad qaba oo la dhaqdo noola caafimaad qaba, waa maxay faa'iidooyinka muhiimadda ku jirta? Waxaa la dhahaa keeping livestock healthy is important, ilaalinta caafimaadka noolahu waa muhiim, waa lagama maarmaan, because healthy animals, sababtuna waxa weeyaan neefka caafimaadka qabaa produce high quantity and quality products, wuxuu soo saarayaa maxsuul products, maxsuul tayadiisu iyo tiradiisuba, quantitygiisu tiradiisiya iyo quality-ga tayadiisiyaba ay aada u sarreyso. Tusaale ahaan, neefka caafimaadka qaba hadday noqoto caanaha iyo hilibka uu soo saarayaa waxay noqonayaan qaar tayadiisu sarreyso marka loo eego neefka xanuunsanaya. Astaanta ama faa'iidada labaad ee ku jirta in la ilaaliyo neefka caafimaadkiisa waxaa ka mid ah, waxaa la dhahaa neefka caafimaadka qabaa life longer health, longer production. Marka la eego shelf life-kiisa, cimrigiisa marka la eego, cimrigiisu neefka caafimaadka qaba waa uu ka dheer yahay neefka xanuunsanaya, waayo xanuunku waa mid ka mid a waxyaabaha soo gaabiya cimriga noolaha. Marka maadaama neefka caafimaadka qaba, maadaama noloshiisii ay dheeraanayso, cimrigiisu uu dheeraanayo, wax soo saarkiisana wuu sii jirayaa. Marka life longer, markastu muddo sii noolaadana wax soo saarkiisa waa sii jirayaa. Astaanta qodobka saddexaad aan odhan karo faa'iidooyinka waxaa ka mid a produce health offspring, neefka caafimaadka qabaa waxa uu tarmayaa, waxa uuna soo saarayaa oo uu ka tegayaa jiil, produce wuxuu soo saarayaa healthy offspring, jiil caafimaad qaba, which mature faster, kuwaasoo si degdega u qaangaadha, mar allaale marka si degdega u qaangaadhaan iyaguna tarma soo saara markaa jiilka lamida. Half low production cost, halka u fiirso neefka caafimaadka qabaa investmentka iyo qarashka kaaga baxaya marka hore wuu hooseeya, oo mar allaale hadduu caafimaad qabo keliyata wuxuu kaga baahan yahay dee daaq iyo baad wanaagsan, laakiin neefkii xanuunsanayay wuxuu kaga baahan yahay qarash badan
oo aad kula tacaasho xaaladiisa caafimaad oo aad ku dawayso kaga baahan yahay. Marka hadduu neefku caafimaad qabo oo yahay healthy animal, qarashka iyo investment iyo maalgelinta kaa gelaysa marka hore way hooseysaa, have low production cost. Astaanta afraad waxaa la yidhaahdaa amba faa'iidada afraad ee ay leeyihiin in la ilaaliyo caafimaadka xooluhu waxa weeyaan are more resistant to disease, waxay iska caabinayaan more resistant, waxay aada iska caabinayaan to diseases xanuunada, they work for a long period, sidoo kale muddo dheerna neefkii wuxuu noqon karaa neef shaqaynaya. Haddii uu yahay neef lagu shaqaynayo, la raranayo, beertii lagu qodiyo sida dibiyadoo kale, islamarkaana caafimaadkiisii la ilaaliyay, muddo dheer baa laga faa'idaysan karayaa, halka neefkii xanuunsanayay aan isaga shaqo badan lagu qaban karahaynin. Marka astaamaha aan soo taxnay dhowrka astaamo, shan lixda astaamood waa qaybo kamida amba waa astaamo kamida amba waa faa'iidooyin kamida faa'iidooyinka ay leeyihiin in la ilaaliyo caafimaadka xoolaha si guud. Intaa marka halkaa kaga tagno, waxaynu ku daraasayn doonaa bal slidka qaybta, waxaynu ku eegi doonaa predisposing factors of livestock diseases. Hadday aynu kasoo warannay ilaalinta faa'iidada ay leedahay ilaalinta caafimaadka nooluhu, waxaynu qaybta ku daraasayn doonaa xanuunada ku dhaca noolaha. Waxaa jira predisposing factors. Predisposing factors waxa weeyaan waa ashyaada amba waa shayada saacida neefku si yaroo fudud inuu xanuun ku qaadi karo. Predisposing factor. Marka predisposing factorku waxa weeyaan waxyaabaha fududeeya saacida u sahla neefku inuu si fudud xanuun ku qaadi karo. Taynu ka baxno xoolaha, tusaale yaro kale aan ka siiyo, tusaale ahaan qofka smokerka ee sigaarka cabba iyo qofka aan sigaarka cabbinay, kansarka ku dhaca sababka wuu u kala nugul yahay. Marka qofka smokerka ee sigaarka cabba waxa uu nugul yahay mustaqbalka dambe inuu develop gareeyo amba inuu qaado lung cancer. Marka smokingkii, cabbistii sigaarku waa one of predisposing factor. Waxay fududeynaysaa, waxay saacidaysaa si fudud inuu sababkii ugu dhaco kansar. Sidaasi la mida shayada saacidi kara xanuun inuu ku dhaco noolaha wax kamida kuwan. Waxaa dheer aan waxa jira conditions, xaalado that predispose, kuwaasoo saacida fududeeya animals to disease or make the animal prone to contract disease, inuu neefkii amba xoolihii u nuglaado or make animals to disease, inuu neefkii xanuun ku dhaco or make the animal amba noo xayawaan noolihii uu ka dhigo prone to contract, prone mid u nugul to contract disease, inuu xanuun qaado. Includes. Marka kuwan baa kamida qodobada u saa fududeyn karaya inuu noolihii xanuun ku dhaco. Waxaa kamid ko age waa one of predisposing factor. Markastoo noolaha agekiisii amba da'diisi ay sii weynaato sii gabo, wuxuu khatar ugu jiraa si yaro fudud inuu xanuun ku qaado. Waxaa certain livestock diseases attack only young animals. Xanuunada qaarkood waxay kuma ku yihiin neefka markuu aad ku yar yahay, tusaale ahaan habdhiska difaaciisu hooseeyo, halka qaar kalena ay kuma ku yihiin marka neefka uu gaboobay habdhiska difaaciisu uu hoos u dhaco. Marka agku waa one of predisposing factors, sida bini'aadamka si la mid ah xanuunada qaarkood ay common ugu yihiin carruurta yaryar, qaarkoodna ay common ugu yihiin dadka waaweyn, sidaas si la mid ah ayaa xayawaanadana common ugu yihiin. Waxyaabaha kale saacid predisposing factor waxaa ka mid ah isagaas jinsigii, oo xanuunada qaarkood waxay common ku yihiin labka, halka qaarna common ku yihiin dhadiga. Some diseases are gender specific baa la dhahaa, xanuunada qaarkood waxay ku bees garaysan yihiin jenderka amba sagaska si kale hadaanu dhigo oo ah jinsigii waxa loo yaqaano. An attack is one gender more easily than others. Marka xanuunada qaarkood waxay aad u common ugu yihiin ku dhacayaan hal jinsi marka loo eego jinsiga kale. Tusaale ahaan hadaan bilaadanka tusaale kasoo qaadano, waxaa ka mid a imaka lung cancerku wuxuu common ku yahay ragga marka loo eego dumarka, halka breast cancerku amba kansarka ku dhaca naasuhu uu common ku yahay dumarka marka loo eego ragga. Waxyaabaha kale predisposing factor ka waxaa ka mid ah skin color, muuqaalka iyo midabka maqaarka ee xool neefkaas uu leeyahay. Waxaa la dhahdaa kalarka uu nooluhu leeyahay waxa uu noqon karaa one of predisposing factor, waxyaabaha u saacidi kara xanuun inuu ku dhaco maqaarka ka mid ah. Tusaale ahaan xayawaanada qaarkood skinkoodu ama maqaarkoodu waa madow, qaarkood waa cadaan, taasoo xayawaanka dhogortiisu ay madowga tahay tusaale ahaan wuxuu aad ugu nugul yahay cadceeda oo cafalaadaha cadceedu maadaama in badan ay soo jiitaan madowgu soo jiito waxa uu keeni karaa temperaturekiisu inuu kor u kaco, taasna afrataanka sanbaar ay keento neefku gubto.
The color animal sometimes can influence midabka nooluhu mararka qaarkood wuxuu saameyn karaa. The color animal midabka nooluhu sometimes can influence mararka qaarkood wuxuu saameyn karaa. The extent to which the sun's heat may affect xadka ilaa heerka uu saameynayo fallaadhaha cadceedu ay saameynayaan buu ayuu saameyn ku yeelan karayaa. Waxayna keeni kartaa it by sunburn. Marka haddii neefku kalarkiisu madow yahay, hadduu caddaan yahay way kala duwan, hadduu madow yahay tusaalan fallaadho fara badan cadceed ayuu madowga soo nuuginaya, taasina waxay keeni kartaa temperaturekiisu inuu kor u kaco. Akhritaan kartaa temperatureka kor u kaco uu saameyn ku yeesho dhammaan falgaladii kiimikaad ee ka dhacay jirkiisa. Waxyaabaha kale predisposing factorska waxaa ka mid ah hereditiga. Xanuunada qaarkood waa genetically oo waa la kala dhaxlaa, sida bini'aadamku waa u kala dhaxlaa. While some diseases will not affect some animal species while it is common on other species. xanuunada qaarkood haba yaraatee will not affect wax saameyna kuma laha some animals qaybo ka mid ah xayawaanada, while halka it is common on ay ku yihiin aan amba ay common ku yihiin other animals other species sinjiyada kale. That means xanuunka noocaasi waa la kala dhaxlayaa sida genetics in badan ku xusaynaba, sida bilaadanku xanuunada qaarkood u kala dhaxla xayawaanadu oo kala dhaxlaan. Waxyaabaha kale predisposing factorka ee keeni kara neefka si yaro fudud inuu xanuun dhaco waxaa ka mid ah cimilada climate. While some animals become sick when weather is too cold or too hot. cimilada lamidoo noolo kastaaba waxa uu leeyahay cimilo u gooniya oo uu la qabsatay adaptive environment uu leeyahay. Saa daraaddeed haddii climateku isbedelo oo change fara badan uu ku yimaado, saameyn buu ku yeelan karaa noloshii xayawaanka. Tusaale yar hadaan siiyo, neefka xoolaha ee ku nool meel temperaturekeedu aadka u sarreyso, sida tusaale Suudaan oo kale ku nool meel cimiladeedu aadka u sarreysa, haddii la qaado la geeyo meel temperaturekeedu aad u hooseeyo raashiyo la geeyo, saameyn bay ku yeelanaysaa noloshiisi, waqtina way ku qaadanaysaa inuu la qabsado. Waxaa laga yaabaa inuu la qabsan karo waayo environmentka bacdin ay noloshiisi galaafata temperaturekaasi ama climatekaasi. Waxaa la dhaa some animals become sick when weather is too cold. Xayawaanada qaarkood way xanuunsadaanba mar alaalay marka cimiladu aad u qabowdo. Si guud waxaa ka mid ah waxyaabaha predisposing factorka climateka inuu soo hoos gelaya environment surroundingska deegaanka uu ku nool yahay noolo. Waxaa la for instance poor housing environment si kale hadaan u dhigo waxa weeyaan hoyigiisii amba mininkiisii, macnaha waa halkuu ku noolaa. Haddii neefka xoolihii uu hoyigiisu hoy ku habboon guri si kale hadaan u dhigo guri ku habboon xero ku habboon aanu helihayn oo nadiifa aanu helin, waxay noqon kartaa si yaroo fududin xanuun ku qaado. xeradaasi ay tahay mid cayayaanka iyo dulinka kala duwani ay u soo gabanayaan. For instance, poor housing and dirty environment. Waxaa la poor housing haddii hoygii ama gurigiisi uu yahay mid aan wanaagsanayn, roobkii ka celinayn, dhaxantii ka celinayn, nadiifna aan ahayn, dirty environment deegaan wasakha may expose. Taasi waxaa laga yaabaa inay keento animals to cold, neefkii inuu qabowgaado aan isla markaana qoyo qabowgii aan kala saaro. Haddii gurigii neefku ku noolaa uu yahay mid macnaha dee xantii waxyaabaa aan dayrayn oo aan xaydaabnayn oo aan dee temperaturekii dibadda qabowaad tusaale ahaan ka difaacayn, islaam bay kuyeelanaysaa. Isla markaana hadduu yahay dheertu oo qashinkii xooluhu soo saaray aan laga nadiifinayn, kaadiisii iyo saxaradiisii waxaas aan laga soo nadiifinayn, waxay keenaysaa in cayaanka si fudud ugu dhasho shilintii iyo dulankii kale, islamarkaana uu neefkii raacaan oo keenaan inuu xanuunsado. Waxaa la fornisan tusaale ahaan poor housing guriyeyn xun and dirty environment iyo deegaan wasakhi may expose animals to cold and wet. Waxaa laga yaabaa xanuunka inay u keento ka qaado inuu dhaahdo qoyo dhaxamoodo kabacdina qoyo, taasina ay fududeyso inuu neefka si yaro fudud ku xanuunsan karo. Qodobka ugu dambeeyay ee aynu dul istaagayno waxyaabaha u fududeeya amba predisposing factors waxyaabaha keeni kara neefka si yaro inuu ku xanuunsado waxaa ka mid ah poor inadequate feeding. Haddii aanu quud wanaagsan oo ku filan bay aanu helayn, waxaan ka wadaa quud wanaagsan oo ku filan aanu helayn. Feedingka iyo quudka uu qaado calafka, calaf aan idhaahday calafka uu qaadanayo nooluhu uu yahay mid aan isku dheeli tirayn oo dhammaan macdanooyinka iyo nafaqooyinka u baahnaa aanu helihaynin amba aan ku filaynba, labadaasiba saameyn bay ku yeelanaya. Marka poor inadequate feeding waxa weeyaan one of predisposing factor. Waayo waxaa la neefka markastoo dhaydkiisa iyo calafkiisa la hagaajiyo oo markastoo caafimaad qabkiisa la hagaajiyo, haddii dhayd management la sameeyana
oo calafka uu neefku qaadanayo loo habeeyo oo calaf isku dheeli tiran la siiyana, waxaa inta badan meesha ka baxaya xanuunkii laga shaki qabay amba si yarafudu inuu xanuunku qaado, wuxuu noqonayaa neef habdhiska difaaciisu wuu xoogan yahay. Waxaa la yidhaahdaa animal fed on feeds, animal fed on feeds that lack enough nutrients, xayawaanada quuta calaf aan lahayn nafaqo ku filan, haday noqoto carbohydrate-kii, proteins-kii, mineralska, vitamins-kii, waxaa la yidhaahdaa waxay u nugul yihiin inay si yarafudu xanuunku qaadaan. Waxaan eegi doonaa general signs of illness livestock, astaamaha guud ee uu soo bandhigo amba uu muujiyo neef xanuunsanaya. Kow, waxaa la dhahaa sick animal may exhibit, may show, may present. Neefka xanuunsanaya wuxuu muujin karaa, wuxuu soo bandhigi karaa some of the following signs and symptoms, calaamadahan soo socda qaybo ka mid ah: increase or decrease body temperature, neefku bilaadanka ku kala duwan yahay isagoo calaamadihiisa uu qarsoon ma dareemi kartid, haddaa kuma waramayo, laakiin waxaynu daraasadeynaynaa waxa weeyaan calaamadaha ka muuqanaya, waa calaamadaha uu soo bandhigay ka muuqanaya. Increase or decrease in body temperature, heerkulka jirkiisa kor u kaca amba hoos u dhaca, oo normal ka tagaa. Lack of appetite, neefkii oo abateed waxba cuni waayo, abateedkii ka xumaado, waxba quudan waaya. Increase or decrease in pulse rate, garaaciisii wadnaha oo kordha amba hoos u dhaca. Reduced production, wax soo saarkiisii oo meesha ka baxa amba yaraada. Restlessness, neefkii oo restlessness, macnaha neefkii oo nasan waayo, wareegays iyo meerays joogta gala, neefku meerays joogta gala, waxaa laga yaabaa kula meeraysta oo si kale hadaan dhigo, waxay noqon kartaa maybe a symptom of pain or distress. Waxaa keenay neefka markaa inuu isagoo calafkiisii haysta haddii uu quudan waayaba isla markaa amba uu meeraysa joogta galo, waxay ku sheegaysaa neefkaas inuu yaraan xanuun ku taagan yahay, pain amba waxyaabo kale distress iyo stress uu diidan yahay jiro ayay qayb ka tahay. Dee inta badanna cidda ku takhasuskii way garan kartaa markaaba astaamaha kusoo kordhaya neefka, taasoo sheegaysa inaanu xaaladii saxda ahayd aanu ku sugnayn, si yaro fudud bay ku garan karaysa. Marka hadduu maraysifkaa faraha badan la siiyo, waxay sheegaysaa in bebeynu jiro amba uu stress iyo stress uu ku sugan yahay, murugo uu dareemayo fara badan iyo wax la mid a. Astaamahaasina waa astaamaha may waxa laga yaabaa astaamaha waxaa ka mid a may have red eyes, inuu dhigo casaadanba neefki, indhuhu inay casaadaan oo ilmo farabadan farabadan oo sadee kaba inay dhigo casaadaan neefkii baxaya. Culi soomaalida waxay dhahdaan qofkii baxaya indhaha casaada, neefkii baxaya indhaha casaada macnaheedu waya inay indhuhu casaadaanba. May exhibit excessive abnormal salivation and lacrimation, waxyaabaha kale lagu garan kara waxaa ka mid a inuu soo bandhigo excessive abnormal salivation, dhareer farabadan and lacrimation, iyo oo ilmo fara badan neefka ooyo dhareer fara badanna uu ka yimaado, ay calaamad ka mid a calaamadaha sheegay neefkan xanuunsanayo. Waxaa ka mid a sidoo kale any abnormal swelling of lymph nodes, any abnormal swelling, barar kastoon caadi ahayn oo ku yimaada qanjidhada lymph nodeska. Qanjidhada inta badan laysku dhahdo lymph nodeska habiska difaacu ku qaan gaadho, waxay noqon kartaa calaamad sheegaysa inuu neefka xanuunsanayo. Sudden or gradual loss of weight, waxyaaba kale lagu garan kara waxaa ka mid a miisaankii neefka meesha ka baxa, neef iska naaxsan buu ahaayo, kilogramkiisa ama kgiisu sareeyo, mar keli hadun buu meesha ka baxay, waxay ku sheegaysaa neefka in lagu soo jiro inuu xanuunsanayo. Waxaa ka mid a abnormal coloration of urine, kaadidii neefto isbedeshaba yellow mushba noqotay iyo wax lamid a, kaadidii neefko isbedesha oo midabkeeda caadi ahayd ka tagta, waxay ku sheegaysaa neefkan inuu xanuunsanayo. waxaa ka mid a waxyaabaha aad ku garan karto neefkan inuu xanuunsanayo, neefka qof ha ku asha coughing or sneezing, qof fara badan yeesha sida bilaadan wada mararka qaarkood markuu xanuunsanayo qof or amba hindhise joogta qif taasuu nuguro, waa sayn amba calaamad ku sheegaysa xanuunkiisa. Waaye waxaynu eegi doonaa intaa markaba ka tagno cause of livestock diseases, waxyaabaha koosgaraya neefka inuu xanuunsado baynu eegi doonaa.